بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا قالي قوة إذن سلامي وأولاشين أم الزهور كوكين أم بيوتي وغورين دي أجل كان قو عصبتا سبسكرايب نوصار هدي أدنا لجي وجر تقيب تلاقي يو كومنتيقا سو دواد والالها قالي قاها أهد يدقو ما سنتين سيدا قروح دبادن أهدي ديري كليسان ما هد سنتين أصحابت النوغو عصبنا سو دواد إذا الله أصحابتي إذا قالي قاها وإذن سو دبينا يا إذي كان أصحابتنا لجي وجر تنا qaybta laag iyo commentiga naga dhisa idinkana ya ba soo dhawaada idin leeyahay asxaabta qaaliga ah maanta waxa idin wada asxaabteeda qaaliga ah ilaankaas quruxda badan waayish ayaa loo saarayaa oo masuur ayaa maanta isqurxinaysa waa arkaysa inaba caadi ma ahan wax badan isqurxin wax yaraas way soo dhigtay maanta ayda ilaan loo saaraa waa arkaysan ya waayish isqurxin oo soo baxday asxaabteeda qaaliga ah waxaan ii kala kicinoo ama saan ii qurxinoo waa coferka res beauty salon een goreen asxaabteeda qaaliga ah res beauty salon laba qayb waaye qaybta koowaad waxay ku taalaa dabka qaybta labaadna bonder ayay ku taalaa aad ayaan ugu faraxsanahay asxaabteeda qaaliga ah coferka res beauty salon inaan maanta cilaan ka saarto oo maasha allah sunyaha ka samaysto diriskayga ee soo noqdaan aad ayaan ugu faraxsanahay okay asxaabteeda qaaliga ah saa arkaysaan res beauty salon asxaabteeda qaaliga ah bonder intuu aga yaalaa dhinacee waaye macnaha iskuuska dhinaciismiya siinaay miya dhinacee waa camal wuxuu asxaabteeda ku yaalaa aniga la isweydiina ani la idinkaka jawaabaay bicaos hadhooti inaa isweydiisiina macquul eh asxaabta reer boondheerni inaysa ka wareerin oo kale inta taqaana weeba taqaanaa ayagaaba igaga horeeyaane soo dhawaad asxaabteeda qaaliga ah teeda kale asxaabteeda qaaliga ah iskuuska intaan la gaarin waaye taalada markii aaba ka imaato haddaad dhankaas ka imaatid taalada markaa saan dalcad usoo koreysid asagaaba ku dhahay waa ikanaa marka insha allah haduu ilaah yiraahdo coferka res beauty salon meeshuu ku yaalaa teeda kale asxaabteeda qaaliga ah res beauty salon cilaan keligiis kuma eka aroosada way qurxiyaan sidoo kaleete suniyaha qaabka loo habeeyo make up ayagaaba loogu imaadaa gabdho carbiyeysanaa joogaan maasha allah aan inaba caadi ahayn teeda kale kuusoo harta timaha sheegin ayagaaba loogu imaada haddii aad dun rabtid iyo haddii aad keligeed rabtid waa lagu qurxinayaa tima sameysana maasha allah gabdho aad iyo aad kuusoo dhaweynayaanaad joogaan cilaankaas inta lay saarayaan ku dhahay marnaba daalma dareemin kaas waxaa joogaanaa ku dhahay gabdho oo maasha allah aad u furfuran kuu sheekeenayaan kusoo dhaweynayaan inaba caadi maahan res beauty salon aad ayaan aga helay idinkana waad ka heli doontaan soo dhawaada idin leeyahay teeda kaleeta koorso oo waxay bixiyaan asxaabteeda qaaliga ah cilaan saar eh haddii aad jeceshaha waa ka faa'iideysan kartaa res beauty salon qaybta boondheere haddii aad joogtid haddii aad jeceshaha inaad cilaan saarka baratid waxaa kaa saaciday res beauty salon marka asxaabteeda qaaliga ah soo dhawaada idin leeyahay isla socod wanaagsan naqshadaas cilaanka ee quruxda badanna qaabka loo saaray waad arki doontaan gabadhaasaa ku faryareysataa idin dhahay naqshad allaala naqshadii aad markaas jeceshahay ama aad jeclaatay waa lagu saaraa asxaabteeda qaaliga ah soo dhawaada isla socod wanaagsan
markaas asxaabtii dhaqaaliga ah haddana gacantii kale ayaa la soo gaaray oo arkaysaa ciidan naqshad kale aan indhaba caadi ahayn ayaa la saarayaa oo arkaysaa yaa saan hore idinkugu sheegay asxaabtii dhaqaaliga ah cilaankaas quruxda badan waxaa ku faryeereysteen gabdhaha joogaan seelloonka rees biyuti seelloon marka asxaabtii dhaqaaliga ah rees biyuti seelloon haddii aad jeceshahay gabdhaha jecel haddii aad tahay cilaansaarkoo kaleeto waad ka helaysaan insha allah aroos haddii tahayna dhar idin cajabgeliyo inaba aan caadi ahayn anigaba aan ka hel caawa ayaad ka heli doontaan insha allah gabdho soo dhaweyn badana way joogaan soo dhawaada idan leeyahay asxaabtiida qaaliga ah wakaasa gacantaana sidaas ayaa loo soo sharxi doonaa wakaasa waa la soo dhammaystirasa arkaysaan inaba caadi maan asxaabtiida qaaliga ah labada gacmoodaa ku dhahay labadaba ma kala dhacaan waad ka helaysaan idinkana cilaan allah naqshad allaala naqshadaad jeceshahay ayaa sidaan oo kalena lagu saari doonaa marka waa kaasaa asxaabtiida qaaliga ah caawa waa kaasaa saasaa laga qurxiyay aniga res biyuti seelonayna ka shidan tahay marka soo dhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga ah waa kaasaa labadii gacanbo asxaabtiida qaaliga ah tan way soo qalashay midaana qoyinaa la qalajinaya ayadana waa kaasaa marka dhinac walbaba saas ayay uga qurux badantahay aad arkaysaan marka haddii aad aroos tahay haddii aad gurigaaga isku qurxinayso iyo haddii aad muxuu ahaa aad jeceshahay oo xafladi iyo waxyaalahaas aad u socotidoo kale dharka cilaansaarka weji qurxinta intaba res biyuti seelona kaa dhiseeso soo dhawaada marka asxaabtiida qaaliga ah qeybta boondheera aniga ka saaranaya saan horey idinkugu sheegay marka insha allah hadda kadibna waa isdiyaari doonaa xaafadeydan isku diyaarinaa wakasa wuu ii qalala cilaansaarkii soo dhawaada idin leeyahay asxaabtiida qaaliga ah waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.